kooxda manchester city ayaa ugu dambeyntii iska xaadirisay finaalka koobka efe kaabka kadib markii ay hal yeebar ku garaacday kooxda chelsea chelsea sannadkeedu wuxuu kusoo dhammaaday mugdi iyo koobla-an bujetino kursiga miyuu kusii fadhayi doonaa chelsea mise waa laga <laughs> <laughs> yeryi doonaa waa su-aal ay isweydiin doonaan taageerayaasha taageeraa كوحدة بلوس كوحدة كوبادة عايتا مانشتر ستا ياسكا عادة سايفين الكاكوب كاي دفاعنا يسايفة كابكا كادي مركي قول عريدي ايكا قادة كوحدة تشلسي وحيو اللي كيدو كيادو كوسو دماذي مرقا كوب لانا كول مذي او دماذك عيارتا ودليا عيارتاقة برناردا سيلفا اياسي ييني قول سيوينو قودة بالدكتا كوحدة مانشتر ميت ستي كاسو كوسو عريي توبتي اللي بنتا قولها واربعة ايكا اللي عدان وحاني عرضي كلابور بران كوحدة تشلسي o kubadda la qaybsatay isla markaana heshay fursadeda habi a oo ay iska khasaariyeen ciyaartan oo ka dhacday garoonka wombli stadium waxaa lix daqiiqa markii ay socotay fursad helay kevin depron kaasuu khasaariyey chelsea ayaa ka qoomayn doonta fursadihii ugu fiicnaa ee soo maray ciyaarta u lumiyey waeraryahanka nicholas jackson kaasuu kubad u gooyay goolhayaha kadibna usoo celiyey ciyaarta manchester city lugta ka saaray halka gool kulaadkii iyo jamaahiirta bulis ay xusuusan doonaan khasaaro arkoorihii uu sameeyey finalki carabicab eliverpoolkoryaasha kaga adkaatay bluc isla garoonkan wambeli bluc ayaa ku dooday ina rikoodho loo dhigo markii uu tuuray balmer ay gacanta kaga dhacday ciyaartoyada man city laakiin garsooraha dhexdhexaadinaya mak oliver iyo fadhiya farta ayaa isku raacay kubaddu inaaa tahay koono aana rikoodho ahayn balmer ayaa sido kale kooxdiisa hore ku tuuray kubado dhulka socotay oo goolhaye ka badbaadiyey balse dabroyan iyo silva ayaa dhowr jeer kasaariyay kubadaka targirlishiefoydon a nasiibka u diiday ina goolsha dhaliyaan daqiiqadii afariyo sadeetanaad ciyaarta u muuqanaysa inay sagaashanka daqiiqa goolla-aan ku dhammaanayso ayaa kubad kevin daboroin ka keenay dhinaca midig waxaa lugta la helay goolhayaha chelsea oo iska leexiyay laakiin uuna tagtay bernanda silva oo meel damboondhinaca midigaa taagnaa waxaanu darbad ku sii dhacday cocorela kadibna shabaka gashay goolkani ayaa noqday midda kaliya ee kala saaray labada kooxood ee manchester city una dirayna manchester city sanadkii labaad oo xidhiidha noqoto fiinalka taasoo ay sugi doonto kooxaha manchester united iyo kooxda covenad city midkoodka usoo baxa maalinta berie wada ciyaari doonaa kooxda manchester city hadiiba ay gaadhay finalka haddii ay cambiyonka ka hadhay hadda hada waxay weli gacanta ku haysaa waa laba koob oo labaduba gacanta ugu jiro waa horyaalku a hogaaminayso iyo efi capka oo ay finaal u baxday mar kale maxay hadhici karta inaynu daawanno koox uu beeb hogaaminayo oo isku qaaday aficapka iyo horyaalka primiar leaga